dhalinyaradan oo ku midoobay 20-ka Febraayo oo ku nool wadamada qurbaha iyo dalka gudihiisu waxay deeq raashin gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo ay guryahooda ugu tageen dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Deeqda raashinka ay waxay ku soo beegmaysaa xilli bishii barakeysnada Ramadaan inagu soo fool leedahay. Waxaa halkaas ka hadlay maamulaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ee isbitaalka gudaha Hargeysa, waxaanu sheegay in deeqdani wax weyn ka tari doonto dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waan idinka gudoomay ashyada kala duwan ee u sidaan walaalaheena dhimirka buka ee ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa qaybta maskaxda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan idiin ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro oo sawaabka akhira idiin ku daro. Runtii dadkeenna tabaalaysan ee maskaxda ka buka baahiyahoodu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qayb ka mid a ayaa maanta soo daboosheen, sidaa baahidooda u daboosheen, baahiyihiina ilaahay u daboolaan idin odhanaya oon idinku ducaynaya. Runtii anu waxaan jeclahay had iyo jeer cidda xasuusata dadka buka meesha ku jirta. Runtii ururka 20 February organization aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa garashada ay garteen, sidii ururadii kale ee nala shaqeynayayba iyaguna in ay caawiyaan dadka maskaxda ka buka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka 20-ka February Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Waxa aanay sheegeen inay deeqdan ay iska soo ururiyeen markii ay arkeen baahida weyn ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya ay u qabaan in deeqo kala duwan lasoo gaarsiiyo. Waxaanan ku rajaynaa raashin anagu talagalnay walaalaheena dhimirka way soo ururiyeen dhalinyaradii ururkii Organization of 20 February dibad iyo gudaba. Marka waxaan ku rajaynaa walaalkeen dhakhtarkii Mustafa haddii ilaahay ilaahdo ma aha wax fara badan, laakiin waa inaan xusuusannahay dadkeena dhibirka inteena ilaahay caafimaadka u daayay, inaan xusuusannahay dadkeena dhibirka ee ilaahay xiski ka qaaday, oo iyagana aynu ducayna ilaahay inuu soo celiyo miyirkooga caafimaad na siiyo haddii ilaahay ilaahdo. Waxaan ku rajaynaa dhakhtarkeenii Mustafa, waxaan wax badan maaha laakiin waa waxaanu kusoo xusuusannay. Mustaqbalkana waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo inaanu xusuusteeda mar walba qalbiga noogu jiraan oo aanu kana soo kordhino caawimada. Saasaan jecelnay dadka dadkii dee caafimaadkooda haysta ilaahay miyirkooda siiyey, iyaguna inay balla arrintaa nala xasuustaan oo ay ka warhayaan gudaha iyo dabadaba. Taana waan ku boorinayna. Waxaa iyaduna dhinaceeda ka hadashay Khadra Kaliil oo sheegtay inay deeqdani wax weyn ka tari doonto dadkani. Ururkan 20-ka February waa urur isku xilqaamay sidii dadkooda baahan ee dhibaataysan ay wax u siin lahaayeen. Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan 20-ka February dhalinyaradaas ama dadka kasoo jeeda. Dadkeenu waad arkaysaa sa u tabaaleysan yihiin, way noo baahan yihiin. Waxaan u istaagnay inaanu dadkeenna baahan ee noo baahan aynsan wax ugu qaban lahayn. Marka qof walowba halka joogto ku talagal in dadkeenni ku baahan yihiin. Hooyadanaanu maanta u nimid waxoogaaga yar u keenay wax badan maaha. Wax weyn labaynanbaa ka xanuunsanaya oo ka xidhan, cid caawisa ma jirto. Inamadiina meel bay ugu xidhan yihiin, iyadiina waa idinka arkayo de korkeedaabaad ka aragtaan dhibaatada iyo maaragtay xanuunka ay qabto. Marka waxaynu u baahan nahay haddii la yidhaah inaynu dee intan ka badino, intanka maanta waa bilow, laakiin wixii ka dambeeya wax rajaynaynaa inaynu dee dadkeenna u istaagno, inaynu ka warhayno, inaynu waxaanu siinayno waa in maaragtay dee ka wada socono, inu soo siino dadkeenna insha allah bismillaahi kariim. Qaar ka mid a waalidiinta dhalaya dadkan dhimirka ka xanuunsanaya ayaa dhinacooda ka mahad celiyay oo sheegay in ay soo dhaweynayaan. Waxaanay sheegeen in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro dadkii soo gaarsiiyey deeqdani. Dhalinyarada noo keentay waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay insha allah khayr. Dawaawo kuli waan isaga baahnayno dad iska danyara baan nahay. Waxaan ku yidhi markaa dawaan mahadnaqaya. Waxaan leeyahay halka kasoo saarteen khayrka allah idinku soo bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilah, dadkayga aan dhalay ee ii keenay deeqda waan u mahadnaqayaa. Inta soo ababshay waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah. Ilaahay inaan wax khayr qabto baan ilaahay halkaa uga soo saaray. Qof walba wuxuu u geeyay sabixiyo taa isaga akhira iska leh. Ilaahay wax khayr qabaa ugu bedelo. Kuwa intaa raashinka ilaahay u soo dirayna ilaahay wax khayr qabaa halka uga bedel khayr qabo. Jannada u horeyso ilaahay ha siiyo.